dagaalka tooska ah ee qawaarishta waxaa barbar socda wacyigelinta iyo u qudmeynta shacabka ku dhaqan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo 15 sano la dhibaateeyay isla markaana maskaxdooda lagu shubay sheekooyin mar habaabin ah oo qawaarishta ku lumisay ubadka Soomaaliyeed saraakiisha ciidamada xoogga ayaa dhexda u xirtay in ay kooxdan arxan kala ay kala dagaalamaan dhinac walba si dadka Soomaad uga xor noqdaan fikradooda guracan iyo ficiladooda ka fog diinteena suuban ciidamada qaranka markii ay cagta mariyeen haraadigii kooxda qawaarishta Al-Shabaab welina ay ku sii baacsanayaan dhulka hawdka ah waxaa sidoo kale ay qabanayaan howl muhiim ah dadka ku nool degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxa ay harsanayaan hooska geesiyaashii ku shahiiday xoreynta degmada iyo deegaanada hoostago waxaana uu bilowday waaye farxadeed oo muddo ay ku taamayeen waa sargaal ka tirsan ciidamada xoogga gaar ahaan gorgor una qaabilsan wacyigelinta isdhexgalka bulshada waxa uu qaadanayaa doorkiisa isaga oo mid mid u kormeeraya isla markaana xaal wareysanaya ganacsatada iyo dhalinyarada ku nool degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud maalinka magaalka soo galeyna yacni dameera jooga dameero xataa dad ma joogin maantana waa ujeeda sabab camiranta magaalka halka waxa ka dhimana waxay tahay aad dareemayno inay tahay yacni wacyigelin fursadan qaaliga waxaa uga faa'iideysanayaa mashaayikhdeena Ceeldheer ku sugan inay u sameeyaan dhalinyarada wacyigelin waayo wiil yar oo 15 sano la haystay yacni waqtiga oo dhashay ilaa hadda 15 jir akhligiisa waa nin weyn in baantay haddii lagu soo aababiyo hooyada murtad ahayd ee dil hadal nin weyn maahan inaa u sheegtiina ana leedihiin yacni aa ka wacyigelisiin la hadlo yacni amnigeenna waa boqolkiiba boqol safety waaye waxa midka hal iyo habeen baa u taaganahay yacni inay ummadeenna nabad ku seexdaan bulshada iyo ciidankan waxay iskula dhaqmaan sida ugu wanaagsan yacni ganacsigooda kaaga muuqan karto qaabka iskugu faraxsanyihiin kaaga muuqan karto yacni waa dad isku faraxsan waa dad u baahnaa yacni in laga soo gaaro mar hore 15 sano yacni dad in looga soo hormaro u baahnaa baanu imaanay maalinka magaalka soo degaynay haddaa jawaabkaas iyo yacni wax shaqsi ama noole shacaba kuma nooleen yacni xayawaanada ugu nimaanay magaalka maantana alxamdulilah populationka 75% magaalka ku jirto inta kalena waa sugaynaa inay dalkooda imaadaan waddankooda imaadaan ganacsadaan yacni qofna kama xigta maanta nin shalay soo galay magaalka fikir qaldanna wato kama xigo kamana cirday karo taasna annagaa u taagan kamana laha karo sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada qaranku ay wehel u yihiin shacabka isla markaana ay la noqon doonaan saaxiib dhow kooda hore waxaa sameynay yacni inaan ka qaqabano wixii looga tegay yacni haraagigii ay uga tageen aa bilownay inaan ka qaqabano magaalka waana ku guuleysana taas haddana waxaa maanta noo bilowday aniga iyo taliyaha amniga yacni dowlad deegaanka ciidanka dowlad deegaanka ah waxaan bilownay inaan sameyno wacyigelin maadaama dadkan 15 sano maskaxda lagu soo shubay fikrada qaldan yacni qaabka u dareensiin lahayn dowladnimadan necawdan quruxda badan baa maanta bilownay ilaahayna inuu nagu guuleeyaa rajeynayna inshaallah kooxda qawaarishta ee Al-Shabaab waxay dadka ku nool degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud u diiday in xitaa 3 qof aysan meel isugu imaan taas oo muujinaya sida ay ula dagaalameen isdhexgalka bulshada iyo wada noolaanshiyaha balse 15 sano kadib maanta xor ayay ka noqdeen reer Ceeldheer gumaysigaasi maxamed cabdullaahi cumar warbaahinta qaranka Ceeldheer